gobolka maxaa ka socda tartanka burburka waxayna ku hareereysan Ethiopia geopolitics-ka waxa meesha ka socda maxay yihiin maxay ina ku yeelan karaan inaga asbasudan iyo xoogaaga israadinayna inaga ruuxeenu saameyn nooc ayna ku yeelan karaan laga soo bilaabo qarnigii 14aad anigu intaan wax akhriyay ama aan garanayo geeska afrika waxa isku hayay laba xoog xoogna soomaali buu ahaa xoogna abasiiniyiin buu ahaa wax kale oo jiray anigu ma arko soomaalidu islaam bay ahaayeen abasiiniyiintuna qibtiyiin kristiyaanay ahaayeen maanta iyada oo dhinac kale ayaa taagan anigu sidaan u arko marka qadiyadan dowladnimada soomaaliyana weligeed waxay ku daabnayd arrinta guud ee gobolka ka taagan ee la yiraaho qaabka geopolitics-ka ee geeska afrika dagaalkii labaad markaynu u noqonno markii ingiriisku wada qabsaday dalkii soomaaliyeed iyo eritrea oo atalyaani laga qabsaday jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo dalalkii ku guulaystay ayaa go'aamiyey cidda dowlad geeska afrika noqonaysa leegadii dagaal aada u ba-an bay ka gashay soomaalida qaybaheeda kala duwanayd laakiin sidii iyagu markay iyagii ku heshiin waayeen yaa u nto markaa la as-aasay yaa lagu wareejiyey u nt dadkii baa waxu raysteen waxaa go'aan lagu gaaray wax u eg soomaalilan inay xornimo qaadato laakiin immediatly ay la midoobaan meesha waxaa laga saaray qorshe kale oo ahaa in dhulka soomaalida oo dhan la mideeyo hal dowlada la hoos keeno ama u nta la hoos geeyey muddo ah si ay dowladnimo ugu diyaar garayso oo quwadihii waaweyne ay isku qaban inay dadka qaar baa ku doodaya ingiriisku daacad kama ahayn iyo daacad kuma aha annagu waxaan qiimeynaynaa waxa qoran ee rekordka ee la akhriyey siyaasaddu daacadnimo kuma dhisna mar walba siyaasaddu waxay ku dhisan tahay waxa la is yidhaaho iyo waxa lagu heshiiyo mar walbana cid baa wax loo isgaraysa cidna wax way geygaraysaa inkastoo marar qaarkood dhici karto in laba tartamaysa labadaba ay loosgareeyaan ay dhici karto marka waxaa dhacday in sidaa wax loo qaabeeyey dhulkii qaar ethiopia dib loogu wareejiyey arrintiisina ay sababtay dowladnimadii cusbayd ee soomaaliya inay markiiba lagu hadla gasho miina ah dhulkaas ee qowmiyadii soomaalida la bixiyey oo runtii aan u arko inay meeshii aasaaska u ahayd qaranka soomaaliyeed guud ahaan ubucda u ahayd iyo dowladdii soomaaliyeed saldhigeedii in markii dambe uu soo gaaray iyadii inay wax noqoto ay burburto marka eritrea oo kale waxaa ku dhacay oo iyada lafteeda ku tusaysa sida qaacidooyinka ay sameeyeen dalalka ajnabiga ah ay marka dambe aafi isugu rogaan eritrea waxaa maraykanka ayaa wuxuu u nt markay iyaga ku heshiin lahaayeen u nt lobby uga galay inuu yidhaaho anigana saldhig meesha communicationka ahaa oo casmare agteeda ku yaala isiiya anna waxaan lobby u gelayaa ethiopia in eritrea aanay dowlad madax bannaan noqonin laakiin qaab federation oo kale ah ethiopia la noqoto sidii baa lagu heshiiyey dadka eritreanka ah qadiyadoodii iyo waxba lagama soo qaadin waxaa lagu heshiiyey ambitionkii boqorkii abasiniya ee dowladda ethiopia iyo dantii dowladda maraykanka ah maxay sababtay taa 10 sano kadib ama 5 sano kadib miy ahayd inuu yidhaaho xeel salaas federationka waan baabiyey dalkay ka tirsan tahay waa waxa ku iman kara berri soomaaliya oo kale ku iman waa arrinta federaalka ama confederationka iyo waxa la yidhaaho yacni qaar baa berri iman kara waxaan waan baabiyinay inay yidhaahan berri marka dadka aaminsan waa inay ka digtoonaadaan arrintaas siyaasadda la isuma naxariista marka maxaa ka dhashay waxaa ka dhashay arrintan oo dadku aanay isku xirxirayn sida noqdadaha in la isugu xirxiro ay muhiim u tahay waxaa ka dhashay 61 dagaal bilowday eritrea oo 19 soo afjarmay oo eritrea ku xorowday haddii eritrea dadka eritrea xuquuqdooda loo ogolaan lahaa maalinta loo ogolaan lahaa
ما أنت جيس كأفريقيا قاب كيس جيوبوليتيكال أوردر كوحوان لها سيكالي محاكا لو كلفتي صومالي قايبين تلك القايبية أوجد إن صومالي السلطيك أي نقطة دغال كي إثيوبيا كسعودي إريترين تي ودين إي كي تيغريغ إي كو ودين دولد إثيوبيا إن إي عاوسو أو توس أي يقول لك مركو واحد إي كرتا دولد صوماليا runti ama si dadban ama si toos ah qayb ay u ahayd xoogaga jira ee saameynta ku leh waxa geeska afrika ka dhacaya ama si dadban ama si toos ah marka arrimuhu sidaas isu maanta anigu waxa ii muuqda boqol sano ka hor qaabaysiga nooca ahaa ee socday oo 80 sano la soo dhaafay hadda arrintii eritrea ku bilaawdeen wax u eeg inuu ka socdo dagaal kan maanta Itoobiya ka dhex socda wax Soomaali ay shaqo ku leedahay ma aha laakiin waxa hubaal ah saameyn weyn uu ku yeelan doono naxshada geopolitics ee geeska Afrika Soomaali ku jira xaqiiq weyn anigu arinta waan ku dooday waan ka qoray dalalka iyo xuduudaha maanta jira waxba iska bedeli aanu saanu arko أما هن قطة وحد عكرة إثيوبيا إيه إريتريا ومذوبة وواحد عكرة إثيوبيا إريتريا ودم عذا إن جيبوتي أي دول كقب ستة وواحد عكرة هراني سو دي إثيوبيا إيه إريتريا وكل شيء إن جيبوتي كتخلصان وواحد عكرة هذه إسكو خلاف وياهم إثيوبيا قدام كجلو دول كصومالي ده أما إيجو على كوح صوماليات بن له شيلنا أما حوج إسكو ضيا قريب صومالي ده كم ده أما جبل صومالي ده ووح صورة جلا إنت هسوي ده واسو وحاكلو صورة جلا إريتريا أو سيدا ده أجرتة إثيوبيا أو كلاجو ده أو تجريو أي أصول نقدان دولة مدح بنان إن النقدان وواحد عكرة مركا قابين تاز وواحد يأت سورة قال دتك سو ماذا وإسكير هردان قارهان ده بقدر سياسة ده ويكهردان أردان والوين بقى أنا يجتشر إن أرنتا أن لا سعنين وايو ولي جيد بأرنتا ساس سوحرنيت وحاول سديت قرنبا لقتشوا مركا أنكو إري سومالي إيه أبسينيين بقول تعلم وحكلوا أردن أنت هاد أنشيرني إريتريا قيب تهذا وقوي الكريستيان قبدين وحي كتر سنين هند أقدقا قابسيني هيد أهان مركا انت سوء إذن ووح سورة قل أوي سورة قل معنى هذا ما أها إنا يدعي لكن هو السيناريو معقول أوي مركا إن أدليست اللي أقاهدوا أرين لغا مارمان أوي هاي آدي آدبا محصلتين بروفسور كينان